guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay in 8 urur siyaasadeed ay noqdeen xisbiyo. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay magacyada 8 urur siyaasadeed kuwaasi oo si rasmi ah loogu aqoonsaday in ay yihiin xisbiyo siyaasadeed. Tallaabadan uu qaaday guddiga doorashooyinka ayaa daba socota isbeddel lagu sameeyay qodobo ka mid ah dastuurka Puntland si loo ballaariyo tirada xisbiyada oo awal hore dastuurka uu qorayay 3 xisbi oo kaliya. Guddiga doorashada ayaa sheegay in uu ansixiyay xisbiyadan uuna dhawaan siin doono shahaadooyinka aqoonsiga ah. Qaar ka mid ah ururada loo aqoonsaday xisbiyo ayaanan gelin wax doorasho ah, qaarkoodna waxa ay baa ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin in ay ka qayb galaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashada ayaa ugu talagalay in ay xisbiyadan ka qayb qaataan tartamada doorashooyinka harsan ee golayaasha deegaanka, kuwa baarlamaanka iyo madaxtooyada. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen qorshahan iyaga oo sheegay in madaxweyne Dani uu doonayo in uu xisbiyo fariisiyo, kadibna ay u sameeyaan mudukororsi 2 sano ah.